الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أفضل من صلى وصام ووقف بالمشاعر وطاف بالبيت الحرام. أما بعد، إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني تحنها أها أي نقوم قعدرني لأنه لو رمضان حلقة دي سي سيدي تونات بيش رمضان ورا الليال وحين صوت الماني إني تهاي بيل بلاها كالكدوان oo waxyaabo ay la dheer tahay bilaha kale ay jiraan inay tahay bil barakeysan oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu barakeeyay in ay tahay bil khayraad badan Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu dhixdigay sidaas ay tahay hadana bisha 10ka maalmood ee ugu dambeeya ama 10ka habeen ee ugu dambeeya waa ka khayr badan yihiin لواتن كهري ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم مركا وحويا طبان كادن بأي سوغلا آد بو اد دادال شري دادال كانوا لبن لابي شري سيدي حديث كعائشة وتلماميو كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره النبي قلت طبان كعشاء الدنبي آد بو اد دادال شري oo uu kordhin jiray cibaadada si aan u dadaalin 10kaas maalmaha kale ama habeenada kale ee aan ahayn ayuu nabigu u dadaali jiray nabigeenu sallallahu alayhi wa sallam dadaalka 10ka cisho ama 10ka habeen ee bisha ramadaan u dambeeya uu dadaalayo uu laban laabi jiray seenu soo tilmaanay waxyaabaha uu qaban jirayna waxa kamid ah sida xadiidka aaysha uu tilmaamayo kana rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله قضوا كوباد نبي وحبين كيبو نولين شري عباد وكن نولين شري صلاة بوكن نولين شري قرآن أخرس بوكن نولين شري ذكرية تسبيح وكن نولين شري حبين كأيو عبادة كن نولين شري وقضوا كوباد قضوا كالباد وأيقظ أهله إهل كي سنواتو سنشري oo baraaruga ayuu oran jiray salaada iyo cibaadadu u toosin jiray waa ku guubaabin jiray nabigu sallallahu alayhi wa sallam sida ilaahay subhanahu wa ta'ala u tilmaamayo wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa ehelkaaga waxa weeyaan salaada amar kuna sabirsi rizq iyo quud ku weydiin mayno anaga ayaa ku quudinayna cidib dambeedka waxay u sugnaaday dadka wanaagsan ee Alla ka cabsada ayaa cidib dambeedka wanaagsana iska leh buu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u tilmaam waxyaabihi nabigu sallallahu alayhi wa sallam uu qaban jiray walaalayaal waxa kamid ah 10ka dambe in waxa weeyaan guntiga uu dhiisha iskaga dhigi jiray ama sida xadiidku uu tilmaamayo shadda al-mi'zar guntiga ayuu nabigu adkaysan jiray waxaa looga jeedaa culimada qaar waxay leeyihiin dadaalku laban laabi jiray laakiin waxaa ka fiican in la yiraaho kinaaya can ictizaali nisaa waa sarbeeb lagu sarbeebayo nebigu inuu dumarka ka dheeraan jiray oo uu ka fogaan jiray galmadooda iyo waxa weeyaan agjoogooda ayuu waxa weeyaan ka fogaan jiray sida xadiidku uu tilmaamayo 10ka dambe nebigu sallallahu alayhi wasallam waa ictikaafi jiray كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله ثم اعتكف أزواجه بعده وحوي النبي طبنك عشاء بش رمضان قدام بيه واعتكاف ترى إلى إلهي أكوف صدي أو كجيريودي مركي أو جيريودينا دو مركي سعي وحوي اعتكاف ترى يد مسلمين تكلبا وحكم دولا الليال وحيابها النبي صلى الله عليه وسلم طبنك عشاء بش رمضان قدام بيه وقبن ترى inuu ku dadaali jiray in Ilaahay waafajiyo habeenka Laylatul Qadriga la yiraaho oo 10ka habeen ee u dambeeya ku jira sida xadiidku uu tilmaamayo nabigu wuxuu leeyahay ku dadaala habeenka Laylatul Qadriga inaad waxa weeyaan haleeshaan oo aad asiibtaan oo aad ka faa'iideysataan oo halkee buu ku jiraa 10ka cishe ee u dambeeya bisha Ramadaan marka waxyaabihii nabigu sallallahu alayhi wasallam 10ka uu qaban jiray si kooban waa arrimaha iyaga wey iyo dee cibaadooyin kale oo waxa weeyaan aad u fara badan laakiin mudnaanta
kuwaas uu siin jiray nabigu sallallahu calayhi wasallam. intaana waxay nuugu eegwalaalayaal xalqadii 18-aad barnaamijkeenii imtixaanaha ahaa ee nagu magacdarnay la noolo ramadaan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.